tarmuus baanu soo qaadnay. tarmuuskaas marka aad furto waxaad gudaha kaga shubaysaa shaahi. tarmuuskaa gudaha shaah kaga shubaysaa. Okay, gudaha tarmuuskan u galaynaa. tarmuuskii waa kawlal. waad furtay. marka aad kala dhigto xaggan waxa u yaalla ningax waa cinjir. halkana waxa u yaalla salkii. cinjirkaasi wuxuu qabtaa salka. salku qabanaya cinjirkaas. salkaasu qabanaya. Okay. cinjirkaas salka uu qabanaya waa maxay? inuu salka kasoo taakeeyo marka dhulka la dhigayo tarmuuska. xagga inoo dhig. halkan dadku waxay u yaqaanaan qaar irbad. oo wixii ilaa hadduu kaa jabo. hadduu kaa jabo irbadaasi tarmuusku waa qaboojinayaa. macnaheedu waxa weeye irbadani iyadu kulayl siin mayso laakiin tarmuuska gudihiisa markii la bilto la shubayay tarmuuska waa dhaladan waa la shubay sidedaba. iyadu biyo ah baa la shubayaa waxaan. markii la shubayay dhalahan loo shubayay ayaa meeshii laga xirayay ugu dambaysay ayay noqotay irbadkan. ilaahay ha nooga dambi dhaafo. tarmuuskan hadda waxaan usoo qaadanay inaanu jabinno si aan dad badan maskaxdooda uga dhaadhicino khaladka lagu shubay. walaal eeg halkan kaniiniga laga sheegayaa ku jira. halkan waxaa ku jira kaniiniga la sheegayo waa kow. halkanna waxaa ku jira kaniinka la sheegayo waa labo. halkanna waxaa ku jira kaniinka la sheegayo waa saddex. saddexdan dhinac waa xagal. waa xagal. saddexdan dhinac ee xagasha ahi dhinacan iyo dhinacan waa saddex xagal. dhinacan wuxuu celinayaa tarmuuskan gudaha ah waa dhalo. kanna waa dhalo. waa laba dhalo isisaaran. labadan dhalo cufkooda inaysan isku dhicin laakiin keliya hadii wax lagu shubo salku ka dhacaya. kan iyo kan iyo kan wixii celinaya waa suuf yar oo intaa la eg oo kaniini u eg wey. wixii kala celinayaan tarmuuska inuusan isku iman bay iskala celinayaan. dhaladan hadda markii aynu test garayno aynu jabinno waxaan samayn doonaa haddii ilaahay ilaahdo inaanu dhaladan jabinno. ilaahay ha nooga dambi dhaafo inugama dallihin israaf ilaahay xaggii baan waxaan ka wadiisanaynaa dambi dhaaf. dhaladan waxaan u qasaarin doonaa tarmuuska qiimaha jooga inaan bulshada la waalay kaga dhaadhicino inaysan ahayn. bismillah. xataa isku sharqan maaha. meesha markaan garaaco sida u sharqami eeg. xagga markaan garaacana eeg. isku sawd maaha. waxaa sababaya suufka. suuf baa ku jira meeshan. labada dhala dhexdoodu kala hayaa. markaad ku garaacid oo kaa. halkanna eeg. halkanna eeg. okay. tarmuuskii hadda tirir baa galay. waa u jabi doonaa insha allah. ilaahay ha inooga dambi dhaafo innagoo dhan. hadda waxaan jibinaynaa waa dhaladii hore ila fiiriye. ilaahay tan hoose lagama gaarsiiyo walow isku xiran yihiin. dhalo kale xagga ka aragtaa. xagga waxaad ka aragtaan dhalo kale si fiican ila socdo. way kala hadhay hadda. bismillah. way kala hadhay. wakaa dabadii. dabadii wakaa. dabadii wataa. waa aragtaan. dhalo kala sii hadhay. yani shayka kaniiniga u samaysan adduunka kaniiniga kapsol baa laga dhigaa saasaa loo sameeyaa waaweyn baa laga dhigaa laakiin soomaalida maadaama ay arkeen haddii ilaahay ku yimaado kaniiniga dhaqankiisa inuu soo qaarkaya waa kaniin buuri waa u gudageli doonaa xagga inoo dhig waxaan ka fujinnay xagga waxaan ka fujinnay xagga wuxuu u dhexeeyey kan iyo kan labadaa dhalo kala hayay labadaa dhalo kala hayay baaka okay ka gudi waxaan isku dayi doonaa ina caadi uga dhex saarno anuuna labadii hoose jirin saa u qanacdaan laba dhalo isa saaran waxaan ileyihiin bismillah waxaan ka rogay jaaga muusii labadan bismillah waxaad aragtaan kaniinkii kale waa kana saddexda kaniinoo lagu sheegay waxay ka hayeen saddexda adeeg labadaa dhalo saa isugu dhacay sharqamaya bay kala hayeen hadda marka aan geliyo
بيري لو ده تو شرطه من مجال ما كان كسر من اي انت سوى القبل نسي كنين ما هين واحد وصوف هدوا سنو بيري لو ده تي لا بقى نقطه ولا اوكي صوصاتي ترموزكي يرائي بله بجري وكن شاه علي وكن كيوه رماهي من شاه علي كان هذا كي شاه علي من هون طاوات كيوه روحوا أهل من إلالية كان وحنا كوحرنا وكوحرنا سدح ذا صوف وعلي نيسي تاكي نيسي بك وكا وكا كيس سدحان وكا وكا سدح الشيء بكي كني كان لي شيء وكا كني كان لي شيء وكا ترمز في نواطة بلغة عن كوري يكن بيك العلم سواحر يقول نسوا الحق مكا ساي سساس سقود عين سيدا سساس سقود على سوحة أي وحقوقها إليه أو ساس أوها أو تليه بحكة الله معي ساس أوها ولا لي أساس وإي روحن اللي شيء ينتدي من القبع بإيه أهلين كان روحن أوقف الاثناء تايم كاسير يروحتك إلهي ترتي إن أمضى أيوب بلسان تدوضى بدك مساكين تهويريك على روح يارين إن كده يارين بلي هو لأن كتن تا وحنتي لأن يوالي سودي لما والتصرف وي سيغل دمنا والصرف ترموز كان روح دور بلا يسوحي دور بلا دور بلا صار سقف فرالا مسكين وبا هم باجرة سي هذا أنا ما قرنا يدرس لنا كمسل أنت ترموز في الاجتماعي إغوال كي إلا صدني روح بلا كي صدني شان صدني بيه لكن ملايين باجرة هل هو أن تجنب أن تقوار خير والبصوص صار يبشر طلق الجميع مرك والله يا حالي لأي ترموز فضل مالك جبيه كوه تبع باقي إنه غريقة كمبنية ده ترمزي ده كده أي أنا وحي كنتها عارين الصبح وإن غير كنت ترمز بيه بصنوا لي بيكتها عدوى الغوية هذا مسألين هذه بعد ترى أما مريه كمبني ترمزي ده كده نعسي لي يقولوا ما أهمي كوش حلوها على ده ما عمت الله لكن وحن كده هي عم تدرس صومالية اللي بتبرني وهو يدي وولاشي ونادرتي وولالكي لما هو فاميلي صومالي ومن هو أي فاميلي ما كان تدري يعني وقت ما هو إنه إلى ليه السلام عليكم.